bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal warbixinteennana waxaanu ku eegi doonaa ummad dhan oo loogu talagalay in salka laga jaro islamarkaana aynan yeelanin nolol sii waarta ma ahan dhacdadaani mid horay uga dhacday dhexdeeda bulshada soomaaliyeed waa dhacdo uguba oo ku biirtay taariikhaha madow ee sanadka iyo sidoo kale qarnigan aannu ku gul jirno muuqaalka sheer gare falow gre like nasar saaxiibadan la wadaag intaana gudagelin warbixintan aanu marka hore ku bilowna xaalada gobolada s c iyo sidoo kale dagaalka udhexeeya somalilan baliminka waxaasii xoogeysanaya gulufka colaadeed ee ka soconaya aaga magaalada laascaanood ee gobolka sool waxaana sii kordhaya qorshayaasha militari ee labada dhinac iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan arimo murugo iyo walwal badan oo ka imaanaya dadka ku nool deegaanada cc gaar ahaan aaga magaalada laascaanood warbixin ay soo saareen guddiga iyo sidoo kale maamulka magaalada laascaanood gaar ahaan maayarkii hore ee magaalada ee somalilan uqaabilsanaa xilligan mas-uuliyiinta degmada ka mid ah ayaa waxaa uu sheegay in ay dhaceen faldembiyeedyada ugu waaweynaan waxaana golaha s c iyo sidoo kale jimhaduwa ay dalbatay in ciidanka somalilan ay iskaga baxaan guud ahaanba aagga ay kaga sugan yihiin magaalada laascaanood iyo sidoo kale degaanada gobolka sool xuduudda cusub waxay noqonaysaa og ok. iyo sidoo kale caynabo halkaa ayayna marka ay tagaan ciidamada somalilan ayaa la heli doonaa xabad joojin dhinaca s c waana arin murugadeeda iyo walwalkeeda wadata waxaa la arkaya kaarayaasha taangiyyaasha iyo sidoo kale qalabka dagaalka oo lasii daabulayo waxaa maqan doorka dowladda federaalka ee dhinaca nabadeynta iyo kala dhexgelidta labada dhinac waxaa sidoo kale dalalka gobolku ay u bira tumanayaan sidii colaadu ay usii holcilahayd una heli lahaayeen fursad ciidankooda shisheeye ay ku tagaan gudaha somalilan iyo deegaanada kale ee gobollada waqooyi bal iminkana warbixinta murugada badan ee soo baxday islamarkaana noqonaysa mid ku biirtay taariikhaha madow ee la qoray sanadka islamarkaana noqonaysa mid ka mid a arrimaha dareenka xanuunka badan dhaliyey ee aan horey loogu arkin bulshada soomaaliyeed in qabaa'il dhan la beegsado looguna talogalo in salka laga jiro si aynan u noolaaninna la burburiyey il walba oo ku tiirsan nolosha bulshada waxay noqotay arin ka dhacday mid ka mida gobollada dalka waxaa la dilay dad shacab a waxaana sidoo kale la burburiyey dhammaan irid walba iyo il walba oo noloshu ay kusii tiirsanaan kritari waxaa sidoo kale la hakiyey tallaabo walba oo dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale isku socod intaba oo lagu heli karay adeeg ama nolol kale warbixinta sheer garee oo saaxiibada la wadaagay qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb arrintan ka hadlayna waa dembiyada ballaaran ee ka dhacay magaalada laascaanood waxaana lagu dilay aakii maalin ee ay socdeen howlgallada tooska ah iyo duqeymaha in ka badan ruux oo u badan shacab waxaa la dhaawacay qof oo ay ku jiraan hooyooyin iyo sidoo kale dadda caruur aan qaangaarin iyo saqiiro ifka maalmo kooban joogay waxaa la barakiciyey a oo qof kuwaas oo ay ku jiraan dadta agtoodu ay daran tahay islamarkaana tabar yar oo jilicsan oo aan ku habboonayn in markan rafaadkaas ay mutaystaan waxaa la burburiyey toobqoobaniyo shan guri oo ay ka mid yihiin goobo muhiim u ahaa bulshada waxaa sidoo kale guud ahaan la xidhay lix iyo toban kun oo xarumo ganacsi oo waaweyn halka kuwa yaryar ee nolosha bulshada lagu dabaqi jirana ay yihiin kuwo intaa ka badan waxaynoqonysa sidoo kale arintaani arrin saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan bulshada waxaa sidoo kale lix la baabi-iyey guud ahaanba elihii biyaha iyo sidoo kale noloshu ay ku tiirsanaed biyuhuna waa midka nooluhu uu ku socdo uu ku nool yahay maadaama jirkiisa boqolkiiba toddobaatan iyo shan ay biyo yihiin ama dareero yihiin dunidan cagtaan ku haynana boqolkiiba toddobaatan iyo shan ayaa biyo ah waxay taasi ka dhigan tahay in noloshu ay biyo ka bilaabato biyana ay ku dhammaato waxaa sidoo kale intaasii dheer in la burburiyey toddoba shirkadihii korontada oo iyaguna ka mid ahaa kuwa nolosha ifka magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba adeegyadu ay ku tiirsanaayeen waxaa la waayey matooradii biyaha ee haray korontadii ay ku shaqayn lahaayeen isbitaalada ku shaqayn lahaayeen iyo sidoo kale kuwii dadku ay biyaha kuqabowsan jireen iee waxaa dhibaato xooggan la gaarsiiyey shaqaalaha korontada qaarkood waa la afduubtay kuwana waxaa lagu dilay howlgallada iyo duqaymaha waxayna taasi noqotay in isirsifayntu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey waxaa sidoo kale ciidanka somalilan lagu eedeeyey in ay bilili qaysteen oo ay daableen guud ahaanba meheradaha ganacsi ee ay gacanta ku dhigeen ee ay ka ag dagaalameen wixii agab yaallay ha ahaato raashin iyo sidoo kale bagaash dhar ayaa wixii lamida toban waxaa la xaqiijiyey in xaalka u intaa ka sii diray islamarkaana ciidamada somalilan iyo qabaa'ilka gobolada waqooyi intuba ay bilaabeen in gaadiidka soo galaya magaalada ama kasoo amabaxay gobolada waqooyi qaybo ka mid a in la baarto lagalana dego dadka kasoo jeeda laascaanood iyo guud ahaan sc qaarkood waa la dilay kuwo kale naafduub ayaa loo haystaa sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka magaaladaas oo ay ka mid yihiin maayarkii hore ee magaalada laascaanood ee somalilan cabdiraxiim cali ismaaciil oo xaqiijiyey in gawaarida lagala degay dad ka mid ah bulshada deegaanadaasi magaalada laascaanood iyo nawaaxigeeda waxay dalbadeen dadka deegaanku si xal loo gaaro in laga saaro ciidanka somalilan lana geeyo caynabo iyo sidoo kale oog halkaasna ay kasii furmaan wada hadallada xabad joojinta iyo kala samaysashada xuduudo cusub waxaa sidoo kale ciidanka somalilan loogu baaqay inay joojiyaan dagaalada dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay ilaaliyaan noloshooda islamarkaana ay isdifaacaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii gargaara biniamtinimo loo gaarsiin lahaa goobaha ay halakeeyeen ciidamada somalilan dembiyada ka dhacay aagga gobolka sool ayaa ah kuwo isii soo taraya waxaana door ku yeelanaya arintaasi dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihien madaxda sare ee somalilan dowladda federaalka puntland iyo sidoo kale cid walba oo haysa mas-uuliyad soomaaliyedeed islamarkaana isha ka daawanaysa dulmiga iyo gardarooyinka bahsan ee ka dhacaya deganadaasi waxaana ahayd in labada dhinac loo kala dabqaado islamarkaana la kala garsiiyo iyadoo weliba qoriga laga bedelayo in xal lagu raadiyo balse hayb qabiil siyaasad iyo sidoo kale kalfoof jukuraafi oo laysku hayo ayaa sababay in dhinacba dhinaca kale uu ku daawado islamarkaana uu ku fiirsado xaaladu sida ay tahay waana midda kasii dartay e sababtay in markaan taangigu uu noqdo wada hadalka kaliya ee dhex maraya labada dhinac maadaama xabadda afkiisa ka baxaysa ay isdhaafayso labada dhinac khasaaruhuna uu yahay mid soo kala gaaraya waxaa guul daraystay tuhumanayaashii iyo sidoo kale dadaaladii ay wadeen kooxihii la filayay in ay sameeyaan xal u raadin xiisada laascanood iyo nawaaxigiisa ka jirta ee ay ku dhinteen muwaadiniin badan kuwo kalena ay naftooda halis ugu jirto in ay gaajo u dhintaan waxaysii soo taraya keeladhaanta iyo akhbaarta aan wanaagsanayn ee saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaysa waxay magaaladu isku bedashay ciidan waxaana batay ciidamada dadka deegaanka ku nool ee shacabka ah iyo ciidamada magaalada kusugan marka la isbarbardhigana waxaa batay tirada ciidanka gaadiidka hubeysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gurmad ka imaanaya somalilan ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in ay joogto wakhtigii ugu dambeeyey oo la qaadi lahaa howlgalka loogu magacdaray soo-af jarida kooxaha kusoo duulay somalilan iyadoo weliba laga sifeynayo meel walba oo ay kaga sugan yihiin gobolada sool sanaag yacin waxaana si deg dega loo howlgeliyey saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddi wasiiraa kuwaas oo yeelanaya talada iyo hogaaminta iyo mas-uuliyadda isku-xirka ee ciidamada gurmadka ku imaanaya ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka militariga waxaa lasoo saaray dibna loogu laabtay keydka saanada iyadoo weliba la arkaya gaadiid dhinacyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin gawaari somalilan ay ku heshay in loogu deeqay ciidamadeeda si ay ugu xaqiijiyaan ammaanka gaadiidkaas oo badankood la keenay xilligii ay soomaalilan u diyaar garoobaysay doorashada isla markaana hoggaanka uu la wareegayey madaxweyne muuse biixi cabdi taas oo xilligan loo adeegsan doono beddelkeeda in gobolladii doorashada looga qabanaya gaadiidkan dagaal hadda laga dagaalgelinayo baalotada iyo sidoo kale taa'irka gaarigano ay tegi doonaan degaanadii loogu talagalay in ammaankooda lagu xaqiijiyo waxaa jira eedeymohaisdhaafaya labada dhinac ee ku aadan in lacag rasaas iyo sidoo kale hub noucyadiis kala duwan ay gacmo kala duwan ka helayaan soomalilan waxay sheegtay in dowlada federaalku ay milayiin dollar ku bixisay rasaasta saadka ciidamada iyo sidoo kale isku xirka halka dhinaca kalena lagu eedeynayo dowlada jabuuti iyo saraakiisheeda oo ayagana ku eedeysan in ay safka hore weli joogaan biro tumashadu waa mid daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanaysaa islamarkaana muujinaysa ina xaalku uu yahay mid meel adag gaadhay guud ahaan daawadeyntaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanayay ama warbixinteennii aan ku eegeynay xaalada cakireen ee taariikhda madow gashay ee ss muuqaalka sheer gare ligsar saaxiibadana la wadaago oo ku maasan tahay daawashada ila socodka wararkeenna nabadgelyo